وحنا آذ وآذ وقوم هذا غير مواطنين تذكروا سومال الله داء كستويهين رقيا الدمر ملك استعيد شوبان بشيء ودن بيسي ودن النمالة دار شعيرك إيه الدفاع الدرخة إيه هرمك يسيب شعريهين أي سوء بابلون أي أمتين نعبك سومال الله أبودو ذا إيه حوبودة إيه وتصاهية iyagoo tusaaya in Soomaaliya tahay 330 jir waa marka qofka bini'aadmiga ah maskax iyo muruqba ugu adag yahay aad iyo aad baan u mahadnaqay meel aad joogtaanba gaar ahaan daayay Soomaalatay intii dalka la xoreeyay dareenkooda aad iyo aad u kacsara waa ka mahadnaqayna hadaan nahay odayaashi maanta saxiixdo sano ka hor badalkan dib loo xoreeyay taariikhda waa la wada hayaa ku dheeraan maayo badana waa la joogay 1906kii dhibaatooyinka joogay Soomaaliland qaadatay xurriyadeeda dhowr iyo afar dowlad baa ku ixtiraafay oo soo hanbariyay 26kii Juun ka bacdi waxa fariistay golihii baarlamaanka ee Soomaaliland halkaa la yiraahdo Goodirka iyaga oo ka duulaya jibadii bariga jirtay ay ahayd shanta Soomaaliyeed in la isu geeyo waxaa su'aal ku hadda ay qaran qura noqdaan oo lagu soo ururiyay oo shanta meelood ba ay Soomaali degan tahayba ay jibadaas ka wada socotay Soomaaliland oo ugu hor qaadatay xurriyada waxay ka dhabaysay balanta ay Soomaali ku balantay ee ahayd in la isla doono shantii Soomaaliyeed sida darteed iyada oo aad iyo aad u qadarinaysa ololaha Soomaali jacaylka ah dhibaatada u badan iyo martida u badan iyo halganka u badan iyo dhaqaalaha badanna la hubo inay ahay tii Soomaaliland u horsay taa ayaa go'aan ay gaareen baarlamaanka ay leeyihiin waa in maalinta walaaladeen 1 July ay qaadanayaan xurriyadda aan labada wanaag wixii kalaba haynoo dambeeyeen hal xeer bay gudbiyeen oo ahaa xeerka midnimada sida lagu midoobay labada dal xeerkaana way sii qaadan oo diyaaradda la raacana waa u geeyay qolada taliyaan uu gumaysanayay waxay koodii July markii la isu tagay xagga ayaa xaggaaba bay igana labadii baarlamaan bay isku dareen gudoomiyihii baarlamaanka waxa loo doortay in reer Soomaaliland diir qaraad isla habeenkii waxa la dhaariyay madaxweyne ninkii loo rajiray Aadan Cade maalmo dhowr maalmood ka bacdi dowladdu soo dhisay Aadan Cade dowladdaasi waxay ka koobnay madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo 14 minister 14 minister saddex baa Soomaaliland laga soo yuubay waa cad qulad 11 wasiir oo ay ka mid yihiin wasiirka khaarajiga wasiirka daakhiliga iyo kamaaliyadu waxa qaatay qoladii sayariga waxa Soomaaliland dawladda ka soo gaaray gudoomiye wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeen Xasan Buuri iyo gudoomiyihii baarlamaanka diir qaraad iyo saddex wasiir oo kale ahaa wasiirka beeraha Axmed Kayse wasiirka tacliinta Maxamed Xaaji Raan Ciigaal iyo wasiir ma tacliinta wuxuu ahaa Cali Garaad Maxamed Xaaji Raan Ciigaal wuxuu ahaa difaaca iyo Axmed Kayse oo ahaa beeraha saddexda wasiir baa ka soo raacay labadii taliya ciidana waxa qaatay qolada koonfureed caasimadiina waxa qaatay Muqdisho dowladii dhammaan Soomaaliland oo tagtay qaybtaasi heshay maalintaasoo bilaabmay guur iyo caro iyo dareen ka dhashay halkaa wixii loo soo marina waa haysaano waa wada akhri doontaan ku dheeraan maayo caradii halkaa ka dhalatay waxay ku soo gabagabowday 1970s oo aynu isla rafanaynay oo ayna khayr ku wada joogin ee maalima baadka dambeysa colaada dilka iyo cunaqabataintu ay ku socotay Soomaaliland 1990s ayay ku burburtay dowladdii habeenkii July la isugu tagay ee habeenka colaadeed iyo cadeed balantay ay bilaabantay intii ka dambeysay oo 3 sanoodana wixii horey faleen wax ka weyn bay faleen 3 sanood walaalayaal maanta waxaynu qabsanay iyo taariikhdeenna iyo 3 sano aynu 3 sano waxba ku raagi maayo waa ka wada dhegaysantay adduunkuna ogeyay laakiin halkay mashkaladu taalo yaalka dawladda laga doonayo baa sheegaya horta waa mide
Soomaaliland caalam kuroog yahay hadana aan sheegay ma aha dal dalka goosanaya ma aha gobol dalka goosanaya sida afrika ka baqato qid waliba waxay qirsatay inay ahaayeen laba dal oo isu tagay reportkii ay soo saartay uu soo saaray waftigii afrika union ku soo diray 2005 go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta soomaalidu way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee soomaali ee afrika ka jira waana ku fadhida sharci يا أهان مورا أهان با حق أوله إلا تولد دبلو أيو ويكس أود سد حيص دنصر أيين وحين وسو تاجر وضع هذا يا إن لا يسافر تو يا إن دال كلا جربه وابكس يقدر تكون فريو حد دام سد حيص دو كاسر إن تيجيستي عنا قبتين له دقارة جديدة إلا دقارة سياسية malaha haday nuclear hayaan Soomaalidu ku dhufan lahayd arad ay u qabaan garmaay America ka heleen saddex iyo toban kaas ka daran koobista goor waxay sameeyeen sagaal shir ba la galay oo wada hadal ah muddo 12 sano ah mid walba wixii lagu heshiiyay waa ka baxaan kuwa dambeeyay labada dambeeyayna isafgaran waa iyo fashil bay ku dhamaadeen waayo Soomaalidu waxay la shirtagaysay waxaanu nahay dal xurriyadiisi qaatay innaga idinka arka marxaatiya dadnaad inaga isugu dhow oo isku Soomaaliya hadana jaaro wax wadaagna Soomaalidu talyaanigu waa idaad idinku koob noqotaan inaad marxaatiga furtaan oo Soomaalidu ixtiraaftaan wax kale oo Soomaaliland maraya ma jiro muddo kasta qaato iyo wax kasta uu qaado taana waa ku cilmiye tusaaleer baad siiray halkay maraya maanta Xasan Sheekh dawladdiisu wuxuu baanka adduunka ugu deeqay Soomaaliland Soomaaliya oo dhan oo la yiri haloo u qaybiyay baa sida dadku u kala baday gobolada lacag ku dhow 2 billion.2 Soomaaliland waxay u soo qoondeeyay Xasan Sheekh iyo dawladdiisu ilaa iyaga ay anaga nimanka xukunana Soomaaliya 406 ma waxaanu geynaa ma waxaan ku sii jireyna aqbal meen caalamka aan u sheegana waxaan noo soo maray maayaan wada hadalnaga ma dhaxeeyo caalamka laga soo yaa iyagu say rooga qaaday taas aan ku dhaafaya qodob kale oo seegay baan u sheegaya qolada tariyan ugu bisan jiray waa dhawayto waxa heshiis galay Soomaaliland iyo Ethiopia qaylo dheer bay ka kaceen adduunka oo dhan bay dhiga barjeeyeen horta waxaan idin sheegayaa intaad garan weydeen idinku inaa taahdan Soomaal laba dowlado isii yimid aan u ahayn haday toodi ay la noqdeen oo ayaga xoro waan u xilaafayna horta taas ay idinay kayd kii Soomaaliye tooda alla ma waafajin colaad iyo xoon ba ka si qaade hadaba dalka Ethiopia oo xadka u dheer la leeyahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi hanba aan iskaashi wanaagsan leeyahay waxay ku dhirtay wixii idinku ka maagteen oo ah Soomaaliland saddex iyo toban sano waan la macaamilaynay waxay u qalantaa in la aqoonsado anagu waxaan soo jeedinaynaa inaan wax iswadaarsano idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed anaguna aanu aqoonsiga Soomaaliland kow ka noqono taasina tu la seegaya ma waa ogtiino shalay ambaasaderka ninkii argisa joogay kansalarka ahaa ambaasaderka waxaa laga dhigay waa tallaabo horumarineed oo nagu maadnaqayno dowladda Ethiopia inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhiga barjaysay erayga ah hadii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo waxa la xabsaday ku hadda dhalinyaradu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Ethiopia ee cadawga ah ee gaalada abay la dagaalamayaan sidaa darteed shabaab ba xoogaysanaysa mandaqadarna qalaase ayay noqonaysa dad badan oo dowladaha waaweyn arrinka aad iyo aad isha ugu qayb waxaase waxa fashiliyay markii Xasan Sheekh uu gasiira kala aha iyo idaacad kale oo uu ka tarroog lahaa in uu ogol yahay Ethiopia in dal laga ay kareysato bad Soomaaliya laakiin waa aniga inay soo marta idaacadu ma gasiida gasiira ka dhigsan waa gasiira soo ka hadlay waxa la yaab leh warmi kuwa nafti hafar dalka oo xukumo ee uu ka siiraya badda ama ka kareeraya dowladda saaxiibada dowladaha waa kee horta baraadir ma xukumaa baa isweydiin leh wuxuu ku daray inuu safiirkii Ethiopia ka eriyay xabar
إسقاط إثيوبيا دول كقبضتي سوماليلا عالم كمركا وحقرة شهورير ولما الدولة وقتك هو وين أنا بدي جودي عليها وحلي هذه إثيوبيا كرب هذا عيدا كيد ونود وهاي كهية أمن جودة هي قبل كهيران بكول باي يجدو وإيرادور إيراهيران ويقول نبدي ساهي هذا كبحان ساعده أي حبر خوك بصار ساعة الشباب ما هم مالب ساعة درتي وحلو وير قاعد عليا ور حاجة هذه أي توب يبحلو ما حد يدافع عيسى سؤال شو أمورك خبرنا إمك عالم في السعودية يا واتا تروح عن كلايا حس الشيخ وور موك صدح يصدق يسنو أودن بيجي كمانان كمانان سوماليا أو كسماي أو كسماي شوغا أو باي بيدل شوغا أو حب شوغا أو حمر شوغا سمرهم شوغا أو قال كعية شوغا أو بوساسية قروة شوغا أو سناك شوغا أو هرقيسة شوغا أو برعات شوغا أو بوربة شوغا كمانان كمانان داليرا أو رق يدومر باله أو شامع عدها إثيوبيا كسو بحي أي مانتا إنت أبداً تعلينتا إيا عافيماتك إيا شقويك وحاب سواليك كو هده سوماليا دي بربطاها هايدا هايا وآن لمرينين عراد إثيوبيا إيا وحو واخري آيو ولماذا الشعب أي نغدين لما الشعب أو إسو قول وحو دقابسي إيا إسكاشي إيا مستقبل أركا آيا واي يسو تامعات بين نغدين إسو لقد بين نغدين واي سبرتين واي سليح قليا وإذا باع مشتريا روغا ولاد يدي توكيلي افوفيا وحي كويكتاي اسانا يكويكيسا على جرينين حقا وصولا وحالي هاي هشيس كاسوى هيجري على دوار هادي على هاي صوت امبالي وارك دونتان وان هو مدلل وقاتل وحاوي مدلل ايقاتل هشيس وصولا وحلو باي هاي لنا اول وسكيل عليو وحوسي هيو ay gariye qaanno badan oo caalami ah caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada waxa lagu heshiiyo sida lagu heshiinayo cid waliba waqti ay baahan tahay iyo aqoon hadii aan la ilaahdo xageena inta badan way ka dhantay diyaar garowga farsamo iyo sharci dhawaan hadii aan la ilaahdo waxa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliland markay u hirgelayaana u hirgelaya heshiiskaas kaasoo maanta mowduuca ugu adag ee taagana inta asan ku dhaafaya doorashooyinka waxaan ka oran lahaa waxa horta yiri daahriyana ka doorashaan ku qablan miyir qab dalcayl bisal siyaasadeed turxaanta aan ka ilaalino iyo hadalka kula intaaba waa inoo gudoo waxa ilaahay mahadiyay xisbiga wadanina inay fadhiyaan madaxdiisi gudoomiyihi iyo murashaxiiba jaalaya walaalayaal arsaas weyn oo gudoo xaqiiqda waxa ka waxaa ku daraya hadii la tartamo wax kasto la ciyaarayo laadhuuna ha ahaatee tii laba qof mooda guuleystaan hadii wax loo tartamo oo madaxdiisa dalka loo tartamo mid uu ma ku guuleystaan laba mooda guuleysan maaya waxa la yahay Cabdiraxmaan oo aniga adigu wadalka danta qalanka agna oo keen laga helaa ha haniyeeyo buuq dambe uu jiray qolif gaare ku wadaa hadasha dadku dhawr waa maqlaya taana taasan ka yidhi waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo har iyo habeen hawsha qabtaan aan wada ognahay waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa halka ay dalka ka jiraan kala duwan ciidamada oo dhan amni iyo difaac iyo waxaan ku raahdaa qolada socdaalka badda isku wada dar aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waa laga yaabaa dadka badankood inay aad u daraysanayaan nimankaasi hawsha hayaan ama aanay aqoonin waxa laga yaabaa waxa jira imkan nin taabara ah oo jooga xarada madheela ee taabarka ciidamada oo aniga kontoriyo dhow sare ka hor taabara ahaa ilaa imkan taabara oo shaqeeya oo diideen u fariisto hataa inuu bashan galo oo fariistoona sala dhaawaa diiday wuxuu ka mid ahaa raggii soo tabaray dhammaan jabhada xariihii tabarka markii ay duurka u jireen jabhadu intaasoon buu ka soo saaray
قف مركو عيده قالنا نفتي سنة ما دنايو عروتي سنة ما دنايو عروت السومال اللي عادو نمو دنايا دناها السومال هذا قرأ كدنايا كويسة إلى هاي بعلا شرا ما كرت على تذكر عين كان نفتي ورنا إلى إنه آدي آدي قورها إنه لما أنتين أي إنه بهنا هاي مرة ما ضحنا بليرة دمان شعب السومال لاد ميل أي شو جنب كل يدي بدب وحنا قبسنا وحنا قبسنا ولا ليا waxa ku talaya dadkeenu inay ka baxaan maskaxda ah hada la caawiyo ilaah baa wax caawiya aad wax macaawiyo waxa dooraya Soomaaliland aad tuugsanayn qeyrkeed ee tabcanaysa oo tartanaysa ay doorayaan walaalayaal ninka haday wax ku dagay ama gabadha ay wax ku dagtay ka maskaxda qala ka wadnaha macmalka sameeraya ka waxaro la yiraahdo qalab dagaal ee drones la ee maxayna sameeya 9 bilood ku dhashay ma inaga siyaas ku dhalanay maxaynu dadka u baray ma inaas ay alkooda dhalan miyuu naga labiyay miyuu naga aqli badan yahay waa inaga halkaas waa inaynu maskaxdeena ka saarnaa cideen caawe adduyada waa la tartamaynaa iyo bariimayno ilaahay waxa Soomaaliyu ina siiyay macaden bad xoolo dad wanaagsan dal waraagsan oo aad arkeen goor iyo jiilaa wax laga qabsan karo marka way nagu ceeb ilaaha ida badan inoo soo tartamaano ayna ha waardu caawireyna wax leena siirayaara u yahay cad qureed wax hayaad u bixay waa cad qureed markay qaano qolada aad iyo aad islaamka salaada ugu waraagsan ee jibeysan ee hadana hayda tagto war waxan wax laga soo uriya meela diin aan islaamka arahay marka diin looma eega miya marka la doorsanayo wax laga soo qaadanay mar dadka wax loo diin saaysa u raa inteenu waxay tiri gacanta saraa ka wanaagsan gacanta hoose warta Soomaaliland waa inay qaadataa oo aan lagu daalin hay'adaha kala noo imaraya oo qof walba iska gudada intaasina waa dardaar